madaxweyne farmaajo ayaa loo diiwaan galiyay madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya ee burburka kadib dawladdii Soomaal fagaaraha ka difaacday waddanka Itoobiya farmaajo oo xafiiska ku yimid inuu yahay siyaasiga ugu fog xagga nacaabka Soomaalida u qabtay Itoobiyaanka waqti dheer ayaa waxa si degdeg ah ugu dhacay isbeddel masaafadiisa ilaa hadda ay Soomaalidu la yaaban tahay talaabada dawladda federaalka ee Soomaaliya qaaday asbuucan waxay ahaan doontaa mid diiwaan ku leh taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya golaha xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay ayaa cod uu qaaday ku ansixiyay dhismaha guddi qubara ah oo caalami ah oo baaritaan ku sameynaya tacadiyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay waddanka Itoobiya intii uu socday dagaalka aan weli dhammaanin ee Itoobiya codeynta ayaa dhacday kadib shir looga hadlay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya saraakiisha qaramada midoobay ayaa si weyn uga digay in dagaalka ka socda waddanka Itoobiya uu saameyn taban ku yeelan karo dhammaan dalalka gobolka codeyntii la qaaday iyo halka ay Soomaaliya ka istaagtay ayaa si weyn uga marqaati kacday jacaylka uu madaxweyne farmaajo u qabo xukuumadda Abiya 12 waddan oo ka mid ah waddamada ku jira golaha xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay waxay ku codeeyeen inay ansixiyaan qaraarkaas waxaana ka soo horjeesatay 15 waddan halka ay 11 ka aamuseen waddamada ansixiyay in Itoobiya loo diro guddi heer caalami ah oo baara xasuuqa lagula kacay dadka rayidka ah intii ay dagaaladu socdeen waxaa ka mid ah Britain iyo Jarmalka markii aad tahay Soomaali sheekadan waxay kaa qusaysaa halka uu dalkaagu ka istaagay qadiyadan lagu baarayo xasuuqaas dhacay Soomaaliya waxay ka mid noqotay dhowrkii dal ee diidmada ugu codeeyay in guddigan baarista loo diro Itoobiya sidoo kale Eritrea ayaa ka mid ah dalalka iyaguna diiday in la baaro tacadigan ka dhacay waddanka Itoobiya ee ay ku kacday xukuumadda ra'iisul wasaaraha Abiya maadaama ay dadka Soomaalidu xasaasiyad ka qabaan isku dhejinta farmaajo isku dhejinaya waddanka Itoobiya waxaa dawladda Soomaaliya u furnayd inay ka aamusto arrintan haddii aanay taageeri karin in la baaro xasuuqa ayay leeyihiin dadkii arrintan fikirka ka dhiibtay waddamada ka aamusay mowduucan waxaa ka mid ah Senegal, Libya, Malawi iyo Sudan guddigan wuxuu shaqayn doonaa muddo sanad ah wuxuu kormeeri doonaa xaaladda xuquuqda aadanaha ee waddanka Itoobiya wuxuuna baarayaa tacadiyadii dhacay intay dagaaladu socdeen wuxuu ka koobnaan doonaa 3 qof xukuumadda Addis Ababa ayaa diiday guddigan iyadoo ku doodaysa in dalal dana gaar ah wata inay golaha afduubteen haddii aan u soo laabano midda ku saabsan farmaajo madaxweynaha muddadu ka dhammaatay ee Soomaaliya ayaa waayihiisa ku soo gabagabeeyey inuu meel fagaaraha ka difaacay Itoobiya oo ay dunidu doonayso in lala xisaabtamo in farmaajo uu waayihiisa ku bilaabay Itoobiyaan naceeb uu maanta ku soo afjaro Itoobiyaan jacayl kama dhigi doonto qofka ay u sheegayaan kuwa ku hareereysan wuxuu kaloo dilay in siyaasiyiinta Soomaalida ah mar dambe laga dhageysto inay wax ku raadsadaan cadaawadda dalalka dariska ah farmaajo wuxuu asbuucan u safray waddanka Turkiga wuxuu sii maray waddanka Itoobiya wuxuu raacay diyaaradda Itoobiyaan Airline oo safar dheer ah isagoo heli karay safar midkaas ka saacada yar oo ah Turkish Airline sababta waxaa lagu sheegay inuu diidan yahay inuu Jabuuti sii maro maadaama ayse shaqsiya isugu dhacsan yihiin isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuuna ka doorbiday inuu Itoobiya sii maro madaxweyne farmaajo wuxuu hore u diiday in la baaro xasuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay geysatay dawladdiisu wuxuuna dalka ka eryay wakiilkii qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysam mana ahan wax lala yaabo inuu diido in la baaro xasuuq dal kale ka dhacay balse midda lala yaaban yahay waa in cidda uu difaacayo ay tahay Itoobiya talaabadan waxay sii durjinaysaa dad badan oo aaminsanaa in farmaajo xisaabta xaaladaha waaweyn u saxan tahay talaabadan Itoobiyaan jacaylka wuxuu farmaajo qaaday iyadoo uu dalku ku jiro xilli doorasho oo xasaasi ah maxay kula taadigaa